madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhabaal tacsiyo u diray eheladii qaraabadii qoyskii dadkii reer Soomaaliland uu ka baxay Allah u naxariistee wariye sare marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ka tirsanaa wariyaashii rugcadaaga ee idaacadda BBC-da afka Soomaaliga oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhabaalka tacsida oo soo gaaray warqabadka Bulsho TV ayaa wax uu qornaa sidan: madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo ka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhabaal tacsiya u diray qaranka Soomaaliland, shacbiga reer Soomaaliland iyo sidoo kale bahda warbaahinta ee uu ka baxay Allah u naxariistee wariyihii caanka ahaa marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyay rugcadaad saxaafadeed oo ka baxay dalka, dadka iyo sidoo kale bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga bariyay inuu naxariistii janno ka waraabiyo bahda warbaahinta, qoyska, ehelada, qaraabadaas, asxaabta iyo shacabka reer Soomaaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.